balanqaadyadii ahaa in ay horumarin doonto guud ahaan dalka qaarkood. Marka hore mataqaanaa waa maalin weyn oo taariikhi ah, waa maalintii mataqaanaa madaxweyneheena la doortay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga saddexdii sano ay xukuumaddan jirtay, waxa ilaa wax lala garab dhigo lama dhihi karo mataqaanaa waxaan waa fiican yihiin waxun yihiin. Marka haddaan u garab dhigno xukuumadii horoo jiray, xukuumaddan aada iyo aada ayay wax u qabatay. Haddaad fiiriso waddankan canshuur lama qaadi jirin, waddankan canshuur lama qaadi jirin, haddana waxaa timid in canshuur la iska qaado. Mushaharka aan qaato canshuur baa laga gooyaa, shaqaalaha canshuur baa laga gooyaa. Joy waxay noqonaysaa waddankii inuu yeesho dakhli uusan gacan horsi ku dhisnaanin. Inkastoo weli la wado oo la rabo in la mideeyo miisaaniyadda iyo mataqaana canshuuraha sidii loo aruuri lahaa goboladan in la geeyay ay tahay, horta taas waa ku ammaanaya. Kow, militariga ciidanka qalabka sida waxaan ognahay markii hore qaladaad badan inay jireen. Hadda waxaan ognahay in askariga fingerprint laga qaado inuu register gareysan yahay oo ghost soldiers ayna jirin aan la ogeyn. Taa waxay noqotay in la nadiifiyo. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa intay dowladdan jirtay mataqaana internationalki waxaan noqonay dad soo noolaaday oo hay-ado badan ka qaybgalay, shirar badan ka qaybgalay, nala aqoonsan yahay Soomaali ahaan, nala aqoonsan yahay. Waxaad ognahay muxuu ahaa in hadda ay socoto dacwadii badda ay socoto dowladdana ay wado in jeye dhul annaga aan leenahay aan nalaga qaadan. Waxaan ognahay oo kaleeto mataqaanaa waddanka xamar hadda daad fiiriso horumar dhaqaalaa jira, horumar dhaqaale daara dhaadheer baa lamar afar laga dhisayaa. Haddii ayna dadka kalsooni qabi lahayn, ay xukuumadda kalsooni ku qabi lahayn, inana lacagtiisa iskama geliyeen, kalsoonidii baa soo noqotay.